xisbiga talada dalka ayaa kulmiye ayaa maanta jawaab ka bixiyay hadal ka soo yeedhay xisbiga mucaaradka ee wadani oo maalinimadii shalay sheegay in Cabdirashiid Raac oo madaxweynuhu u soo magacaabay xubin komishinka uu ka tirsan yahay golaha dhexe ee xisbiga kulmiye iyagoo waliba ku lifaaqay cadeymaha sawir uu ku xardhan yahay lambarka golaha dhexe ee uu kaga tirsan yahay ha yeeshee guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga kulmiye maxamuud jaamac warfaac ayaa isagu geesi isaga duway arrintaasi isagoo sheegay in aanu cabdirashiid raac waqti xaadirkan ka tirsanayn golaha dhexe xisbiga kulmiye ee la doortay 2019-kii ha yeeshee uu ka tirsanaa golihii dhexe ee 2014-kii markaas oo uu ku soo galay wasiirnimo wuxuuna xoogayuhu cod dheer ku sheegay inay sharciga la tiigsanayaan mas-uuliyiintii maalinimadii shalay warbaahinta ka hor sheegay in Raac uu ka mid yahay golaha dhexe ee xisbiga kulmiye nahay xubnaha shidduudoonka ee golaha dhexe ee xisbiga kulmiye baan doonay inaan ku jawaabno hadal ka soo yeedhay xisbiga wadani hadalkaasoo daaranaa ninka la yidhaahdo Cabdirashiid Maxamed Jaamac in Raac oo ay ku sheegeen inuu ku jiro golaha dhexe ee xisbiga kulmiye ayaanu anigu shirgudoonkii oo halkan fadhina maanta aanu doonay inaanu caddayno inaanu ku jirin golaha dhexe ee xisbiga kulmiye ilaa shalay ilaa xalay miidiyaha iyaga oo soo dhigaya sawir golaha dhexe oo hore oo golaha dhexe ee xisbiga kulmiye laba nooc baa loo galaa nooc waxa weeyaan golaha dhexe ee degaamada nooca labaad waxa weeyaan xubin sharaf baa la yidhaahdaa waxay ka yimaadaan golaha wasiirada iyo golaha wakiilada wuxuu xubin sharaf ku yahay ninku marka uu noqdo golaha wasiirada markuu mimbar ka noqdo wuxuu noqonayaa automatically wuxuu noqonayaa xubin sharaf golaha dhexe ah marka uu waayo xilka ama golaha dowladda ama golaha wakiilada markuu waayo automatically wuu uga baxayaa marka Cabdirashiid Raac 2014-kii ayuu ku soo galay wasiirnimo wasiir dowle golahan dhexe ee cusub ee dambe ee aan ku qabanay 2019-kii March boorma aan ku qabanay kumuu jirin nagalmoonu mid ahayn waxaan doonayaa inaan caddeeyo waxa idin caddeyn doonta xoogeynta idin caddeyn doona lambarka uu kaga jiray beriga iyo lambarka maanta cidda kaga jirta kulmiye golaha dhexe ayaa la idin caddeyn doonaa ma wanaagsana ummadda in lagu rido jahwareer iyo waxaan jirin arrintaa haddaanu nahay shirgudoonka golaha dhexe ee xisbiga kulmiye ka hadhi mayno maxkamad baanu geynaynaa cidda ummadda jahwareerisay ee waxaan jirin iyo beenta xalay oo dhan tv-yada la taagnaydna way caddayn doontaa waayo dalka dee sharci baynu ku wada joognaa ma aha sidii dadka leymaanka ee suuqyada jooga inaynu u wada hadlo waa xisbi qaran marka waxaa looga baahay inuu asluubsado waxaana jirin inuu sheego loogama baahna Cabdirashiid Raac oo madaxweynuhu u soo magacaabay xubin komishinka ayaa waxaa ka dhashay muran baahsan oo sababay in shaki la geliyo qabsoomidda doorashooyinka kadib markii xisbiyada mucaaradku ay sheegeen in Cabdirashiid Raac uu ka tirsan yahay golaha dhexe ee xisbiga kulmiye isla markaasna aanay aqbalaynin arrintaasi waa Maxamed Cabdi Cabdillaahi Maxamed Andar Telefishinka Caalamiga ee Badda 24 magaalada Hargeysa diyaaradaha ee Air Djibouti waxay ku diyaarisay qolka VIP-da oo ku yaalla gudaha madaarka caalamiga ah ee Djibouti soo dhaweyn diiran iyo in si gaar ah lagu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso waxa kale oo ku diyaara gaari kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiir taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda Air Djibouti Sudan Sudan
إرجبوتي سوقا.